هذا هذا مقصود الله هنا هو كجرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملول بقى شوفتان واحد إلى كلن ونكسن دعوة أشياء شرفت نجم ودناو برامج كنا ما أنت وحوي كل سبسين يا هاي مستر كلا الدرة أما كلا الدرة وما أنت محكمة دا إذا ماذا قلب كسيدا مقالة الجوهر أي سؤال كويدي سي كدب محول أقول ماي ورئيسي أي كقادي متكبدا إذا عذا محل جاه كويا لم قال هذا مقدشة قال هذا مقدشة أي وحى وكل شيء جاي إن أوسن أهين أسيجا دجال أوجي بل سيدا وديال ماركو هري واحد إلا دجاي ستان عتكي و أسيجا معلمة كهر وشجع إنتو سن ويرين أما با إنتو سن أسيجا وير كو قادين مقال هذا ولا وين وحنا وشجع إن جبي أهم با gobolka ama magaalada ee walaween ama gobolka shabeelaha hoosaba oo ka jari doono maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya barnaamijka ayaa ku falqeyn doona insha Allah qadadkana waa idin furi doona balse inta ka horeysa waxaan dhageysan doona codka kala dire oo uu sheegay in uu kala jari doono koonfur galbeed Soomaaliya iyo waliba codkii maanta wareysiga laga qaaday waxa uu sheegay bal ila dhageysa codkan amaga aan deganahay maamul aan sheegayna أما يا عشوت إيش كقالين أما يا رأينا لكن إحنا ما تبدين كنا ويشوك عين أنا يوم أوعى كل الكونتر ده الله كري أو بس تبدين الله كري هذا إما كم هذا مكاد وعي ده كسر ما عن مال كسر أو أوعى كم ده شو ولا ده هو شيء أوعى لا تبي دونا اللي هو كريم كوكان دونا الله يوم أوعى إيران بانولا لا لا كم شيء بس بانولا هنا تقالها أما يا كذا هنا ما ملك أما يا ملا عاد هنا wax koonfur galbeed ka socdo oo aan aqoonsanayna ilaa iyo ka aqoonsadaan haba yaraatee ma jirto waa u jeedaan daawadayaal codkii uu ku sheegay ka hor intuusan weerarka ku qaadan uusan weerarka ku qaadin gobolka shabeelaha hoose gaar ahaan magaalada walaween balse maanta aan isla dhageysano waraysi ay la yeelatay idaacada mid ka mid ah idaacadaha magaalada muqdisho waxaana uu sheegay inuusan dagaal ooga ahayn war dadkan afka maxaaga ku hadlo miyaysan afkooda kontrooli karin ma afkooda laba carab ku jirta waxaan la yaabanaa waa inta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa in ay xanaasada ka qaada ama xilka uu haya ay ka qaadaan ninka la yiraahdo kala dire codadkii caddaynayay inuu asiga dembiili yahay dagaal oogi yahay ayaa idaacadaha ama yuutuubyada iyo annagaba aan haynaa waana la heli karaa codkii uu asiga uu dhahay waxaan weerar ku qaadi doonaa gobolka shabeelaha hoose waan haynaa idinkana daawadayaal waad haysaan sidaan filayo waana dhegaysateen hadda balse waxaad ila dhegaysataan waraysigii laga qaaday maanta kadib markuu argagax la kulmay aan isla dhegaysano marka waraysigaasi waxa uu asaga sheegay iyo wuxuu asigu ku hadlay aan isla dhegaysano difaarax kala diray oo xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan xildhibaanku waxa uu qayb ka yahay mas-uuliyiin ay xildhibaano kale ku jiraan oo ku eedaysan ka qayb qaadashada dagaal beeleedka ka dhacay degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaana in booliisku ay su'aalo weydiiyaan dalbatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya haddaba xildhibaan aadan oo aan telefoonka kula hadla ayaa weydiiyey wixii su'aalaha ee la weydiiyey iyo aragtidiisa ku saabsan ama doorkii uu ku lahaa dagaalka ka dhaca Walaween oo lagu eedeeyey tahay anagu waxaan nahay xildhibaan ka tirsan golaha isradejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle maxkamadda ciidamada qalabka sida waa maxkamaddii dalka dowladdu leeyahay in la hoggaansamana waa waajib hadda cid jiri kartana ma jirto anagu waxaan nahay mas-uul la soo eedeeyey waxa lagu soo eedeeyey in aan beri ka ahay aan anigu shaqo aan ku lahayn amirta maxkamadda anigu fulinayna waa tagay xaruntii CID da ee caasimadda Hirshabeelle wixii su'aalaha ay weydiiyeen waa ka joogay
بابي سيدان هروب شيغي أنيو مركي عن تحلل إيساحا فضاها يوحا صدنبا كمسل إيسنين أنيو إن قبيل لقدو له أما قبيل الله يو مركو حانو عدينا يا أمد الصوماليات إن أنا هاي مسؤول كفك محوء عن قبيالة محوء عن جعليسي أنا أقدرين إن قف مسلح معنا در لقدو له مركا إيد كستو ليسو جيدينا وجدبحيا لكن أنا وحان بركا هاي dagaal kan si shakhsiyan iyo maxuu ahaay ka jifaba aan ka qayb qaadanin haday ay noqoto ficil iyo haday noqoto dhaqaale iyo haday noqoto qolurta in laga jeclaado inkaba inaan ka fogaahay dirna aan ka hayaan wadaynaa shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd inaad baydhabo iyo muqdisho inaad kala tagtaan sida ku qornayd warqadii maxkamadda ka soo baxday xilibaan kale oo koonfur galbeed baydhab la sheegay in lagu baari doono adigana muqdisho marka maxaa jawaab hadda looga dhigay anigu markii horeba waxaan ku sugnahay caasimadda dowlad-goboleedka Hirshabeelle Jowhar maxkamaddu sida ay sheegtay in loo kala ogaasho Muqdisho iyo Baydhabo waa sax laakiin maxkamadda waxay moodday anigu inaan ku sugnahay Muqdisho kuma sugnayn waxaan ku sugnahay Jowhar marka maadaama diyaarado shaqeeyay ay sii jirinay cudurkan awgiis diyaaradihii hakad loo gelmay wadada Muqdisho iyo Jowhar naad ogtahay amnigeeda in ay shaqo fiican mas'uul ah ay ku dheerin karaan marka aniga oo fulinaya amniga maxkamaddu waxa af garanay inaan tagno CID-da Jowhar waana tagay sidii ku baydhabay oo tiro kala su'aalihii bii weydiiyay ka jawaabay taas aanu gudi aan ka hayno waa cadeeyay wax kasto su'aal oo lii weydiin waxaan waa diyaar inaan ka jawaabo maadaama aan ahay mas'uul ee muxuu ahaay ka tirsan Hirshabeelle inaan dowladnimada aan anigu aan shacabku ku gaamiyo aan korka ahaayeen diyaar waay wax gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudiga anshaxa ma la soo maray sida sharciga ah oo dastuurkiina u qorayo oo ogolaansho ma ka haysataa in adigu halkan baaritaan lagu sameeyo mise sidii caadiga ahayd ba way hore u sheegeen iyaga aan la soo marin ayaa baaritaanka lagu gudagalay maya waa soo wala soo maray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gudiga anshaxa qatarmaad marka ayaguna waa dad waxa ay mas'uuliyiin anagu dhamaan Hirshabeelle waxaan ogaansanahay sharciga midada kale dalkan sidiisaba garsoorkiis waxa mas'uulka dawladda federaalka Soomaaliya anaguna waa inoo ogaansanahay garsoorka iyo cadaaladda si umada ay u hesho cadaalad waxa tir waxaan ahay mas'uul qabyaalada Nacab ama ka soo horjeeda ama qabiil aan taageerin dagaalkaasna waxa sheegtay inaad uurkan aad ka nacday kana qayb qaadanin maxaa ugu wacan in lagu eedeeyo hadda intaaba mudana aad ku saleysanta waxa jirto anigu tagitaan aan tagay walanweyn maadaama walanweyn magaalada Soomaaliyeed ay tahay federalism ka hor inta la qaadin anigu dadkayda ay degiin haddana ay degiin waalidiintayda ay degiin waalay ay degiin halkaas aan u tagay heladaydi kadibna markaasi anigu wuxuu ahaay anigii gudoomiyaha degmada Islaam waa inoo dhacay ma soo kala dhac galay miidi aan weerar ku dhaafsanay marka dadkii shacabka ay waxay maqleen kaliya hadaladaasi ay wuxuu ahaay soo qaatay marka anigu waxa adeynaya magaalada walweyn dagaalku ka dhacay inaanan joogin oo aniga Muqdisho aan joogay dagaalkii meeshaas ka dhacayna hadda maxuu ahaay shakhsiyan in aniga bari ka ahay
markaas in case ay igu sida ay sheegayaan anigu aan horeeyay dadkayda anigu kama arag lahayn marka anigu hado gaar ahaan maadaama aniga aan ahay xildhibaan Hirshabeelle oo meeshaas aan ku tagay dad aniga ehel ahaan halkaas joogay oo ciidamo ahay ee ka amar qaatay maamulka gobolka Shabeelada hoose oo isku dhacsanay xalintoodii aan u tagay ee aan ku soo guuleystay xalintoodii hadii dagaalkaasi uu yahay mid aniga iga bilowday amir aqaali ka ahay waxa ka qayb gal lahay ciidankaasi oo halkaas joogay marka waxaan u cadeynayaa ummada Soomaaliyeed inaan anigu shakhsi ahaan dagaalkaasi aan ka fogaahay birna aan ka ahay waliba dadka aniga ugu xeebta halkaas degan ayaguna ay birikiin aysan gelin oo gaar ahaan hoos aan marka waxa lagu soo eedeeyay meesha magayeeniinba hadii dagaalkii aniga aan wuxuu ahay gelin reerkaygii hoosana aysan gelin marka aad moodaa eedaas inay tahay macnaha nin dadka xunbo ogsayil adiga iyo gudoomiyaha waxa jir hadalada isdhaafsano la adeegsanay maxaa kamid ah hadalada aad dambi ku yeelan kartid oo aad isdhaafsateen adiga gudoomiyaha anigu gudoomiyaha markaan magaalada tagay oo soo wacay asigoo cag dugleyn iyo si mas'uul aan ila hadlin inaan magaalada ka baxa wuxuu ahay saacadaha soo socdo anigana waxaan u sheegay magaalada inay tahay magaaladeedii ay degan yihiin dadkaydii oo anigu waqtigii aan rabay aan soo galay waqtigii aan rabay aan ka baxayo oo aan magaalada adiga saari karin marka intaas aan anigu idaacadii ka sheegay asna uu sidoo kale idaacaduhu soo marshiyay asaatay anigu markaa magaalada ka soo tagay oo halkaan aan joogo muddo isbuucyo ah kadib ayay fidna ka dhacday baadiyaha oo magaaladii ay soo guurtay marka waxa lagu soo eedeeyay waa wax aan beri ka ahay shaqada aan ku lahayn aan ka qayb qaadanin aan ka qayb qaadan doonin waxaasna aysan ahayn wax aanay iga suurtagal maadaama aanahay mashruuc qaran war laga sii baahay telefishinka qaranka markii ay maxkamadda amarka soo saaray si ahayn baaritaan lagu sameeyo xubnaha aad ku jirtid sawirka telefishinka ay adeegsadeen adiga kaaga ahaa waxa ku jiray adiga qori heesta waxaadna sheegtay in aanan dagaal ku jirin marka sidee lagu helo adiga qori garaaran ama qori xiran telefishinka qaranka laga sii daayay waa su'aal muhiim ah oo baahan in la weydiiyo horta aadan ugu xumahay telefishinka qaranka asagoo waxba aan hubsanin in uu la kacay barnaamijkaas sawirkaas waa nin aniga la dhashay oo dhintay Allah u naxariisto oo ciidanka ka tirsanay wuxuu ahay waagii dowladdii Cabdulaziz ciidamadii kamid ahay sawir waagaas oo laga qaado ahay nin aniga wuxuu ahay daahan igu soo xigay oo aan aad isku ognaa marka in maxkamaddu ay sawir baraha qaranka la doonaado ilaahay way ugu dambeen waxa warka ku jirto in badan ku soo celiyay inaad tahay nin nabadoona oo masuula oo dadka Soomaalida u simayeen oo aan dagaal ooga ahayn oo nin qabiil ahayn hadda inta tahay oo intaaba ku midaysanihin mudan xilwan maxaa walaweyn u tagtay waana u tagin magaalooyinka kale shir ugu la yeelan wax xalin dhibaatooyinka jira oo walaweyn ku doorato aan deegan laga soo doorto ahayn walaweyn waxaan u tagay waxa ay ahayd waxa joogsi hor ku sheegay ciidan maamulka degmada Leega markii Leega shaqo qabsaday ka soo guuray ee imaaday walaweyn ee maamulka gobolka Shabeellada hoose oo uu magacaabay gudoomiyihii taliyo ciidankaas oo hay'ad hoos ahaan anigu qayb nahay mas'uul kalena aysan koonfur galbeed xib aan qaysu ku lahayn Hir Shabeelle aysan ku lahayn meel kasta aysan ku lahayn oo aniga kaliya mas'uul aan u ahay abaanduulkii ciidankaas markii ay iskhilaafeen oo ay foono sameeyeen abaanduulkii meesha markaas joogay wuxuu iga codsaday inaan imaado walaweyn oo ciidankaas
ماشي ماشي فوضو كوهاي عن كلاها الله رتاسي عينك وأوتري عينك وحن كلاها اللي إن أي أورغا سمان أميركا قبلك يو دمان إذا ماذا أميركتو وأيسا فوضو سمين حالكي بدنيا قبلك وكوغا إن أي جوغان أيسا كتاقاقين أرين كاسا أوتري يعني والوين أو يبعصو دي بندولك وأنا كسو قوليشتي إنا حاليو وإنك أمرقا تنقدومي قبلك ماشي عسكياني حليبان آذان عبدي فارح كلا ديري أحمنا بارمان كدول دا وان محكمه السوتاده كلا دره وانين توغ اه وانين دعاي ديغانكي وها هو شيغاي انو اسبار دغان دونو افاند سومان وحاوم ملينا عط انو جيرو هلكا ماركو را لهايدين انو سن عط جيري ماركا وحن ليهاي نينك اللي ليهاي كلا دري محكمة دا ماانتا اي قفصتاي ويف يفي وحنا عديسان واي انو يهاي دنبيلي غالي دنبيغا لغوصو ايدي محايا لي ويرك كاكادا عاي قبل كشبالا هوسي اسلام راهان تاسين دادك لغول لاي وحا مسؤول مسؤولي دي قادا يو نينك اللي يرادو كلا دري asiga ayaa wuxuu ku gondiyay inuu weerar ku qaadi doono halkaasii inuu maxay eeto gobolka shabeelaha hoose uu ka jari doono magaalada aan iraade gobolka koonfur galbeed ee Soomaaliya ama gobolada koonfur galbeed ee Soomaaliya qofba sidoo u yaqaano laakiin maanta wuxuu taagan yahay aniga ma ahayn qofka sidaa u hadlay maxaa dhigi kartaan bal codkiisa mar kale aan isla dhageysano muxuu yiri meel kasta shabeelaha hoose ka tirsan waa tagi doona walaween kaliya kuma ekaan doono ayuu leeyahay marka waxaa rabaa inaan codkiisa idin dhageysiyo waa ka xumahay cilad yar codkiisa u soo laabay ka socdo oo aan aqoonsanayn ilaa inaga aqoonsadaan haba yaraatee ma jirto koofur galbeed wax la dhahayo intay naga aqoonsanayaan annaga ma aqoonsanin war asiga intuu ka soo jeedaa waa xildhibaan maamulka Hirshabeelle haddana wuxuu u qaylinayaa koonfur galbeed waraysiga laga qaaday aan isla dhageysano wax yar codkiisa kalena waad maqli doontaan labada codba waa idin shiri doonaa waana hayna maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan ka rabnaa in aan ninkaasi dembiga uu galay laga qaado la mariyo waajibaadkiisa waayo dad degan ayuu weerar ku qaaday ummad ayuu dhibaatay dadaa loo jarjaray asiga dartiisa wuxuu rabaa inuu barnaamijkaas dhan uu iska babixiyo wuxuu dhahay dad baadiyaha degan ayaa meesha ku duulay war dagaalka adigaaba ilaamiyey oo sheegay inaad weerar ku qaadi doontid koonfur galbeed gobolka shabeelaha hoosena aad ka jari doontid koonfur galbeed adigaa ku hadlay annaga aan deganahay maamul aan sameysanaynaa annaga cashuurta iska qaadayna annagaana cunayno laakiin ircinaynaa dadka deegaankana way soo kaceen aniguma oo ah sida koonfur galbeed loo haqiray oo dadkii deganaay loo haqiray hadda inaan imaado marka hadda waxa weeye wax daah ka saara maahan meel kasta oo muxuu ahay kamid ah shabeelada hoose muxuu ahay waa tegi doonaa walaween kaliya muku ogaan doono awaawul muxuu ahay ciidan baan wadaa anagu laakiin se waa ismaamulayna dhaqaalaha annagaa qaadanayno maamulka annagaa magacaabanayno wax koonfur galbeed ka socdo oo aan aqoonsanayno ilaa ay inaga aqoonsadaan haba yaraatee ma jirto waayahay wax koonfur galbeed la dhahayo oo uu aqoonsan yahay ma jiro
إلا إيو كوفر قلبت أيكو أقنصته Somalia plus 252s. What? Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Hello. كما هي داوداسي وحورا بانو برامج هيك قايب قاطو بل سي و كاغو اي تليفونكا عندي سنه عودكا محاكمه هذا اللذه ادم بكل يلان كرتي دو اسدافتن ادي غدوميا انا غدوميا marka magaalada tagay oo soo wacay asoo cag duglayn iyo si masuul aniga hadlin inaan magaalada ka baxa maxuu ahaay saacadaha soo socdo aniga waxaan u United Kingdom plus 447 KD oo aniga waqtigi aan rabay aan hello السلام عليكم. هلا. هلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سدو. وما عصمت راهي وياك السلام وأركب برنامجك ولا على نكا. هرين ياكو درس سدو نكا هرتوا بين لو وحوايا وبين لو وفشل ماي مركي وفشل ماي الله أرك لقعد هذا أرمي أي ربيل وفلي وياي أي حتى وحوايا مقار اسمار سيئو أنا كمجرين إيا أنا ما أهان الروا إنه متقنا ماشي ليمك عدك يالي سملا وحان دولة كوفر قلب هي كان فدرالك هي شعبك هي أنت دمان محكمة كل كل أرنتهم وحان كل سنينا أصدق هي أمين جيسو أصدق هي داهر أمين جيسو أصدق حديث مقع aan la deen hebel lagu qalday iyo aadan aadan kala dire ninka hadda hadlaya maxkamada soo istaagay labadooda ayaa dagaalka abaabulay asaga iyaga ayaa ummadax ah isaga ayaa labada dhinac intii ku dhimatay loo xirsaaray inay masuul ka yihiin iyaga qaaday ama tirtirade ama inkirade ama denied labadoodu way denied ma jirto meeshan waxa waaye ma inkiri karaan inay inkiraan isku day laakiin ma inkiri karo waxaan kala rabaa inaan intaas faahfaahiso waxaan cadeynaya number 1 wuxuu jiri wuu cadeystay inuu meesha tagay wuu cadey wuxuu ku leeyahay ciidan isdagaal ayaa dhaxdhaxdaasan markii hore asaga ciidan miya waxa isdagaal uu sheegay uu rab uu dhahayo dadkeegi meesha joogay ayaan u tagay ciidankaas inay u hoggaan samaan koofar gabadha markuu leeyahay ciidankaas asaga ciidan miya number 1 waan la iswaydiyaa marku asagu wuu cadeeyay inuu meesha tagay Soomaaha laakiin uu leeyahay aniga gudoomiyaha degmada is hadal dhaafta markuu leeyahay asaga meesha inuu tago way ba cadeeysan tahay laakiin markuu leeyahay ciidanka meesha joogo ayaan u tagay inay mutaqan u hoggaansama uu leeyahay ciidankaas waayo yeeyihiin iyo ka tirsiihiin ya meesha geey ya isha qayira asaga xildhibaan ka soo jeeda koonfur galbeed hadduu ahaan lahaa ما أها حلبان كوفر قلبت ما حد حق لي يي ماشة بس عشان ماشة تعال وإنا حلبان هذا أي كوفر قلبت أي كهذلان ينوك مركب ماشة لقصو استاجي هذا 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 أي أنت بدن أترن هو كيسيسد لكن مت كمد أي ليدتو تاسم عن هذا وحبا أنت سوشة تنا وهذا حران لكن وحنا أنا جو حنا هاي نن بدون نبدأ كشقيه عدكي سنة مرة وحوشي توق بمركي لقبت عدكي سنة مرة وحوشي إن كوفر قلبت وكقوين كر قدونا قبل كشبالا هوسي ما أنتنو يحولي أي وحان أتاقي أو كليا إن أن أنغا إيدن سود نحن حادي أوكي إيدن مركو سود نحن حادينا أي أساق كوفر قلبت مكسو جد وحان أنغا بونتك أنكو هستلو حاوة أوكي مركي هور ووحان جبي igu aqal jugleeyay wixii u maleeyna koofur galbeed in dadka oo ma taqana sidii baranbarada amal ugu socdaa misbaarada uu dhigto kale inaysan aheyn sidoo maxamed sidoo qeyr allah siya nin rag nin rag nin aapay ayaa daatay
joogo oo masuulka ah oo nabadooda ka shaqeynaya marka wuxuu rabay kuwa oo ma taqaan shaar dawladeed waxa sii xildhibaan inuu u geysto uu baqbaqleeyo rabay ninkana nin la mar waaye way sidoo Ilaahay qeyr hasii meel kasta uu joogo nin la mar waaye oo gobolkiisa u taagan way oo nabadna u taagan way labada dhinac nin u taagan oo ay waha hatta qalalaasahan dadku hadda uu sheegay kuma jiraan uu leeyahay waa loo waa la barbardhigay mooyaana gaajicinka runta meesha ku jira Siido Maxamed Siido la jiraan dagaalka maba ku jirto waa dadkan waa dad asaga mooryaan uu asaga meesha geystay uu soo abaalay ummada labada dhinac in la xusuuq loogu talagalay waa ko midda kale ta asaga markuu leeyahay joogaa inaan soo dhaxdhaxaadi mise uu hoggaansana uu leeyahay asaga military maaha maxkamad military ma ku socoto federaalka ma soo dirsanin hirshabeelle ma soo dirsanin xaguu ka socda waa in la weydiiyaa xaguu ka yimid asaga maxaa geeyay meesha taal waxa u qaylinay xaguu ka yimid waa asaga maxaa geeyay maxaa dhaxgeliyay dadkayga degan markuu leeyahay okay dadkaagu waa deganaan karaan okay waa teegi kartaa waa soo booqan kartaa waa kul nabadeed hadalo ka hore hadala ka hore macnaha asiga isaga hal sano iyo hal sano 2019 iyo bilaaban isaga amin jeeso ugu goontina uu leey qad cagaarana soo dhaxdhiga haddii koofar galbeed ay wax isku haysa inta ima waatu siid doctor siido ugu goontinay uu leey doctor siidona magaalada anaa joogtaa fed anaa joog anaana ka talinay anaana masuul isoo saartay anaana ka wakiil ah wax la kala goynay wax aad qaadi kartid malaha ma garta hadaan nin ragtahay soo gal u yiri waan rutiisi sanadkan degmadii soo daafacanay Siido Maxamed Siido qeyr Allah siiye laakiin ninkan waxay u suubtoobi weyday wuu rabay wuu ku damcay wuu yacni Mooryaan uu soo kaxaystay inuu hanjabo ummada iska horkeeno uu qalalaasa ka sameeyo oo sidoo asaga u suurta galshib waa ka goynayna koonfur galbeed wax la dhahay ma jirto asaga waa rabay laakiin waa ku fashilmay maadaam uu ku fashilmay oo dambiile yahay marka tuuga ma ka qabatid oo soo waxa ay ku qabatay atiraa waxaan iga xadaysay may ma xadeyno dhahaa marka waa tuug oo qalalaasa oo been low ah oo maxadiga ummada mataqan xasuuqay oo dagaal ooga maxkamada federaalka iyo tan koonfur galbeed waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaa ima cala shacabka inta dulmiga diidan inta xaqa u taagan labada nin in laga qabto in la soo qabto amin daahir amin jeeso iyo ina kala dire dhiigi cab waaye ummadeena xasuuqan waxa la gubay asagaa ka mas-uul ah waxa la jarjarayo 8 cunug inta la soo qaaday ee maxal tarankooda afka loo geliyay iyo odayaal la dilay asagaa ka mas-uul ah fidna inda gal iyaga waaye oo codkooda la hadal you can't deny wuxuu sheegay in gudoomiyaha gobolka uu marqaati u yahay oo ciidan uu gudoomiyaha maxaa leedahay gudoomiyaha gobolka asigana gudoomiyaha asaga dambi waa ku leeyahay laakiin dambigiisan kuu qaadaya waxaan waxay ka timid nin federaal ayaa wax lagu qeybsaday waaxidibaan mataqaana joogo hirshabeelle ciidan intuu soo dhaafo intaa soo al-shabaab oo ciidan soo dhaafo horta ma keeni karo waa inuu warqada beledoog kasooqa baladoogl warqad uu kasoo qaadanayo maadaama uu la hadlay gudoomiyihii degmada uu ka diid uu yiri aniga ma imaanaysid oo ciidan lama keenayo wixii aan koonfur galbeed aan soo saxiixin ama cabdicasiis aan ka soconin aan ahayn ma imaan kar maadaama uu yiri ku adkaad ayuu ninkan horta gudoomiya intuu u tegay soo watay warqada waxaa laga soo qaatay baladoogle ilaan wax walba xuduuday leedahay marka ninkaasaas waayo kusoo gali moogay horta markii horeysa ma soo geli laheen waa in la kala fahma baladooglana markii la togo ninkan maxaa la dhihi jiray najax ma yaqaana afkii ingiriiska iyo ninkan wixii lagu kala hadlaya ma oga inuu waa ku caawinayna dhalinyaraan keena waxaanaan keena in laga dhacsiya laga yaabaa siday sistamka tahayba marka warqadaa laga soo qaaday ee baladooglo ogtahay inuu ninkan xildhibaankan uu mataqana askar keena meesha wax keena horta sistamka saaseed mooyaane ma imaan lahayn mana ku dhiiraday inuu askar keeno bootada taasay gelisay mooyaane hadduu istaagi lahaa uu ka fahmi lahaa sidoo sida uu istaago hadduu najax uu istaagi lahaa waxaan tan horta ma imaateen laakiin najax waxaa lagu eelayaa naftirkiisaba in boqolkiiba 30 uu ku qaato salbalaarta soo duushay ahe waabatan ku leeyahay waa la tasabay waxaan lacagan ku siinayna mashruucaan rabaa warqadan ii dhamay that's why ku soo galay maxamed siido iyo asaga isla jira mooyaan asaga ciidan wata horta meesha ma degelen daafad ma degelen ciidanku is dagaalsan yahay uu leeyahay ha soo qoro magacyadood iyo mataqana meesha ay ka tirsan yahay ha soo sheega bal ciidan waa mooryaan oo isaga inta kasoo watay hirshabeelle
كسبت ماشي جيست واي عيدا كله وايز دقالان وانا دحادين اولي شاعتك اوهكسيني هاساق محوية هاي واشاعت البرلمان واشاعت هرشبالة محاكا قجر عيدا كوفر قلبك واسيستم كين لوغا دواي محاكا قجر حدو بعي كوفر قلبك اصوت الله بصدي اولي وانا دحادين محاكا قجر اساق واي مان كرا هده هو يسكنو شايا دي اي يسكنو شانا وانا بين له هو يسي ابتقي سي ادير كسي منو كومانول منو كومانول ما كرتي أنا قاعد شجع إنه هو يستمشي دكانتا يدقم ده دكانتا يمشي دكانتا يقرب كنوكس حتى أنا تليفونه ده هو صديق أنا هو بنتي سوا ما كرتي يوم أمد بين قرصكم مارينين أسمع هير شبيلة عيدا كقولي واحد لحدنا واحد ويدسا تايتل كأوتو أو هير شبيلة كسوق حيناي أو أسكر أما عيدا إذا قاعد شيء كوفر قلبت أو أسمع أسرة طلاب سكر أو فدلال كتوين أما كوفر قلبت كوين محيطة تاسا دليلنا سينو بين لو يهرت تاسا دليلنا سينو متقانا ان محل دهي او يهي دقال او ده تاسا دليلنا سينو كوفر قلبت او دقال لبدان قول او نحنك تاسا او متقانا دليلنا سينو دنبيلة يهي ننكان ودنبيلة عد سو يان لوغوك سر يان متقانا اسمارس يقريس كان اهد ايه مجرد امين جيسو داهر امين جيسو ايه الان كالدرا لابا داسوا وادنبيل هبين وادنبيل سيدا اوغو دقس بدانا ان هورتا لغا ديگا جاگا دا لغا ديگا محاين كرو سيدا اوغو دقس بدانا ان متقانا لحيرو او امدان او حسوقنا لغا عوال مريو تاسواي تاسواي عطو عصاني سين محكمة دا عيدا مدى قالب كسيدا تا محكمة دا عيدا مدى قالب كسيدا وحان كعصانا محكمة دا متقانا سبيليا لك وحان كعصانا محكمة دا دقمة دا وحان كعصانا محكمة دا محادي فدرالك وحان كعصانا دولة دا فدرالك إي محمد عبسوس عبدالله فرماج إي حسان القير إي انتو كهولان هوشان أيان كعصانا وانا وحالة هجر وانا عدين إنو دنبيلي يهي هبين إي مالا إنو دنبيلي يهي ومدان أصغ وكدن بي حسوق هذا لكن أصغ كلغي سمحانا وإنو كينا قولو إنكي أصغ مدح اللقا شيء هذي كالتو وإنو سيدي أصغ كلغي سمحانا بيغان قاطع وإنو قاطع صوتا مجبرت عيدنا صوكا لمسلحين أي إي إيدن كهدان هدانك دقالك جيرين محانك جوغا أفكوس دقالك واسوق استي وكسوب بحدي مركي أريد أرون تتمت وكسوب رومتي وليبو وحسوب بحي مركي لسوج جبيي مالنتي أقوه ريسي of course دا دقال كي رونتا أحمر كولي أنيك واجوك انتا جوك هابين كي ليس كسوب فرموتي يعني أيو كسوب دقاق نفتي سوصوب حسد نفتي سوياب أي أذكرت ولي واصورة لحادينا بايبر كوة تمعية جوارو تغي جوارو تغي هيا مدين كلا عيدن كان جد كان الله صوم مرسيو أسق أو وتو أو بوتينا نهيتا مرك أنا جبوتي عند عديس إيو قريه اسمارس إيو كان إهات إيه أنت دم بيلقلا روح كلا الله سعدين هاي وعلى قصوب هذا ريالو ذات كاني وحي دم بيلا أه أو دم بيلا أنا هو إذا إيه أي دم بيجو كأوجا إن أنا جأوتاعن وحي حقا إن أحنا أنا جأوتاعن دافعنا وعلى قدرني وعلى قدرني حوحان أم ضحى أمين جسوا يظهر يا هذه آدم كلا درة لبدا سام مدح لبدا سال الله حسنا لبدا سنا كمسؤولة لبدا ظلمي لو ياشس لبدا دجال أود ياشس لبدا سال الله سارة لما حقوق دبنا آدم ندا أترسل لبدا سال الله سارة قاجع يشنت على مد وادقنا السجايا كمسؤول لبدا دين على السجال لبدا ور لبدا حلبانا هذا شعور هذا أنا قاجع له أنا جا كافر قلب تسوجب محي نجربان إسلام مارك دت إتلاط تقال هندتة وار أنا جا سيرت أتنا أقنا نكا لا بدي نمان أو متقنا كا قاعد علكا وار هندتة برجن تلاقو تيجي على هندتة لا عام اسمه اللي كرتين ورياض ما قرته مارك واقصون هاي لوسادا أقنا مش وجرا أقنا وادنبيل شير قراي ولا عليه لك حضنا وادنبيل وبينلو وحن كعمدان وحن كعسنا إن الصوص أرسل نقصن له ما هي ساسن كور رجينا إن شاء الله أت بعد ما حسن تهاي سيدات برامشك قروح البدن عزوق قيب قادتهي واد أجدان لينكان ليرادو كلا درة دنبجا أو قلي أما دنبجا أو جستي وحروا إنه إنكره هذا الذي سنو حكم دا سيدتان أنا عند جنة هاي ما ملاصقين سنينا أنا عشوت إسكا قالين أنا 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 لكن إرعينا تبديان كانوا يسوق عين أنا يوم أو أستد الكونكرت ده الله قري ودكت بدينا الله قري هذا إنا كم عظمة كادو عوي ده كسر معن مال كستو أو أو أي كم دا شلة له حوسة أو أي وتبي دنا والوين كريم وكان دنا الأول أو أي عيدن بانولا أنا بقول لك تقالها أنا يا كذا نينو ما ملك أنا يا ملا عاون نينو
wax koonfur galbeed ka socdo oo aan aqoonsanayn ilaa ay naga aqoonsadaan haba yaraatee ma jirto. Ninka sidaa u hadlayo uu leeyahay inta koonfur galbeed naga aqoonsanayso annaga ma aqoonsanaysan, taas oo micneedu tahay in asiga qabiilkiisa uu u rabo inuu deegaankaasi isbaaro u dhigo. Waad ogtihiin isbaarooyin badan ayaa yaalo gobolkaasi oo ay dhigteen Salbalaar 2, Salbalaarta labaad ee soo baxday. Salbalaarta koowaad waxay ku soo duushay dhulkan 95, waadna ogtihiin 95 darara caydiid wuxuu ku soo duulay gobolada Bay, Bakool, Gedo, Jubbooyinka ayuu ku soo duulay. Intaasoo gobol oo dhan uu ku soo duulay. Waad fahantay Soomaan? Asagana maanta waxaa loo soo adeegsaday ama wuxuu rabay inuu ka qayb qaato qaabkii Shabeellaha Hoose loo jari lahaa ama Shabeellaha Hoose looga dhigi lahaa maamul keli ama maamul lagu daro Banaadir ama Shabeellaha Hoose ee Shabeellaha Dhexe aan iraade ayuu u baahnaa. Sweden. Waxaa soo qaban doonaa daawada isoo wacay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawade, halo. Daawadaasi waxaan filayaa inuu khadka ka xun yahay. Waan ku celin doonaa insha allah si uu ugu faa'iidaysto uu barnaamijkana uga qayb qaato. Waan ku celinay, waan sugaynaa intuu asiga uu ku qabanayo. Haduu ka faa'iidaysan waayona waan ka gudbaynaa insha allah. Daawadaasi waan ka gudbaynaa insha allah. Daawado kale ayaa isoo wacay, asiga aan wici doonaa si uu asigana barnaamijka uga qayb qaato. Dhibaatada dalka ka jirto ma ahan mid lasoo koobi karo. Qof walbo oo hogaami kooxeed ah waxaa loo baahan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida inay maxkamadda soo saarto. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Soo dhowo walaal, barnaamijka hore u gal. Waa dhowahay. Haye, hore u gal barnaamijka. Waxaa lay hadlayay kala dira Soomaa. Haa. Okay. Barnaamijkani waa la socdaa kala dire. Waxa waaye niyahow ninkaas waxa lagu haysto ma caddo. Waxaa ku jiro duduleel maadaama markiisa hore oo ahaa ninkaas dadka qabiilada ku xiran meesha arrinta u tegay. Arrintaas waa ka duwan tahay haddii aan seeflabood la ahayn ilaahay marka laga cabsanayo, ma garad? Muxuu u tagay meesha ninkaas xallin oo u tagay meesha? Taliye ciidamo meesha joogay oo ninkaas meesha u tagay qabiil iyo digaal ninkaas meesha uma tegin sidaasku raacay. Ma ninkii idaacadda ka hadlay codkiisa aan hadda soo gudbinaynay uu dhahay gobolka Shabeellaha Hoose waan ku duulaynaa, koonfur galbeed waa ku jaraynaa, waa ka jaraynaa, isbaarooyinaan dhiganaynaa, qofka dhahay ma leedahay qof akhyaar waay? Niyahow, ninka idaacadda oo ka hadlay maanta, waad idaacadda oo ka hadlay, wuxuu dhahay ciidamo iyo taliyahooda oo isku dhacay ayaan aniga meesha u tegay, uma tegin dagaal, raallina kama ihi. Wuxuu asiga sheegayay been miya? Hadalkii kan ka horeeyay been miya? Kee saxan labada hadal? Hadalkan hadal ka horreeya oo asiga uu sheegto afkiisa oo ku qirta ma jirto. Haa, haddaan idiin shiday waana dhegaysanayseen, waa dhegaysan karta, isla hadda dhegaysan karta. Ma kaas baa inkiraysaa? Ma afkiisa laba carab ku jirta? Asigoo dhahay gobolka Shabeellaha Hoosean ku duulaya oo waan ka jaraya koonfur galbeed Soomaaliya, miyaa been ah? Now, ninka waa nin sharci yaqaan ogow, ninka waa nin xildhibaan. Ma tuugaad leedahay sharci yaqaan oo sida u hadlay? Ninka aniga igu qabiil ma aha. Bal ila dhegeyso, ila dhegeyso, ila dhegeyso. Okay. Dadka deegaankana way soo kaceen, aniguma oo ay sida koonfur galbeed loo hakiray oo dadkii deganaa loo aqiray. Waan aruurinayaa Shabeellaha Hoose, waan ku duulayaa, waxaan ka jarayaa gobolka koonfur galbeed oo dhan. Ma hadalkaasaa been ah? Markay maanta maxkamad qabsatay miyuu run sheegaya? Wallahi horta abti, markuu asiga dhinto
ما دينا عاد أقليسا ما مر واحد كبد بعدين دون تا قيامة عذاب تما كبد بعدين ك ك كري كرتا ما أنت مركل نهيت هاي واحد لا دفاع عيسى ما أنت كجذب أتي وهره وأسيق صوصاري وحو الشيغي إنو قبل كاسكو دولي دونو وكجاري دونو كوفر قلبت الصوماليا إسبارات ديغان دونو ما تاسا بينا هاد كل دعوة دي محكمة دي جرتا محكمة دي وحي كسو بحلا لقو قنعا ماني هاد الفيديو اللي صوت دوبي كل أم اللي مايو إنو محنا وحلق بدري كرو ما حاتكو دفاع عيسى ديغا ما قبيل باتكو دفاع عيسى ما هوية وكجراتكو دفاع عيسى ما إلهي كما عبسانيس ماي أنا وأسي ما نهاي إلهي كما عفسني شت نكي شلعي نهاي نلقى سوارر كو قاليا كوفر قلبيدان كوينيا وحالي لها هذا الكي شلعي وقلدينيا كان ساحن ميا ماي أبو فيري نكا مبا كسو جيدة حتى ماش هذا الديقان كأتشيغيس أسيك حتى كما بسو جيدة نكا وحو كسو جيدة قبل كالي مقرب هلو وكو مغلا أبو وكو مغلا أبو هيا هراو قال مرك ها نكان ماشي هاد عدي أشيو يسمى ما بكسو جيدو حتى عدي سنة مدقنو يعني قود أهانا دي الرعايو ها لكن جفضو أسا كسو جيدو ماشي مدقنو محقي مركا ودي مغلا سسمان محقي مركا هادوسن جفدي سكسو جين واكحو ماهي نيكاسي وحو شاقي انو سن هالكاسي وكسو جيدي اسلام راهان تاسينا هادالكو ومانتا اذا عدا او شاقي وساحيني هاي كي هران او قلداني هاي هالقف ايو اللبقف نوغدي جاي هلو السلام عليكم وعليكم السلام ولل اسكبر عطمات كي والاكي عاني سودو برامش كورو قل هاديات كور هيسي وكور برنامج وحبه والله صعبه وحبه برنامج كان والله دغست لك ولي كما سوق قليل ومركي اني ورسي برنامج كان كسو قيب قالو هرت نيك اي شيء يسد انا والله دغست دغالك وحو له بحاليره نين او ديغله بحاليره مركور وا انا فيرنا وحو سو سميوا انا اوغاتا هيه اللد كستا ايتماده وحو كتماده ددكان او دغن ولا وين وا دد مرجع وعندنا نبض آت وتشعلوا. لذا ترى وحي قوتي من مركو هراء قال جاء ردك ماشى دجن ودرس جعله كذا نلايان. لذا ترى ما أنت وكان نك حد أشيء يش. هذا الكلام برم الله ما غانه. أيه السبب هو نوسن أسرية كيمات. مركو نك ده أنا وده يستوي في جري أسرقه قبل كله أو مامل كله حسته. أو بارلمانك أو حلبانك. إنه كحل خلط أي كوهد. sababtu ah state kale ayuu u kiyaay maamul ahaan oo dad oo madax u yahay state ka kalena hadda oo wala weyn dad ayaa ayaa masuul ka ah dar waa isku qabiil ahaan laakiin hadda tusaale aniga waxaan ku noolahay mareekanka ku noolahay mareekanka state kale waxa arkay laba nin oo soo dhalatay oo laba state kale laba state kale joogto oo laba madax kale state ka hadda wax ka dhacata kama hadli karo shaqo kuma la وانا ولا لا ما فهمت مركا اسيغه و خو قلدراي امد انو اسكو درو دباتا دادو دادكي ديب بدن كدو و و لا ماادو اسيغه ماشا شقنا كوملا دادا دغن اير كلا دغن و خ بدنا دغن انيغا اهان و خان كسو جيدا دادكا دغانكا او لوينا كسو جيدان فهمت marka asiga sababta hadda maanta inuu af kala ku hadlo markuu runta ogaaday oo dawladda daba gashay maxkamad daba gashay inuu ku hadlo ma shaqaynays adduunka social media ayaa asigaaba ka hadlam afkiisu ka hadlo oo dhahay aniga waxaan joogaa argada degan oo guriga ka soo jeedo deganahay waxa xeer sidoo ar ii ma oo dhahay waaba la hayaa wixii kana horyaalo maxuu sheegaa marka waaye waa arta umaynaadi aniga ayaa isteedkar waa markuu dhahay aniga waa inaan sabool ku darsada wax ku darsada روحان وروح محمل يا الأقل إنه شقي ودوبك دجال واتك سوشيال ميديا وإنليس كإلى يا مركز كهلي سد وإنا أفكار إلى رساء بري هذا هذا مدين أي ده لقصة هذي ما حد سيجي لو سمر كي كاف كتا ما حد ده بدو بود بودا وان قبنا وان قبنا يا أدي هذا كور
ما مشقينسو مشقينسو مركا اسيغ ورالكي هبل نجح وانين بارلمان او ش... او او كل نيك هذا هذا كلا درم الله نيك هذا يركا دكوري داي وانين شرعي يقان نين شرعي يقانو شرعي يقانو دغال مو نين انا شرعي ان اقول اي دغال سميو سببتو اه نيك شرعي يقانو دغالك دباتد اي ليدا وحياله بدن ايو اوغيا لكن نين ما انا شرعي اقول او واخ ما غرينين حدا واخ سو برتي مخو سو برتي حدا واخ ما يقانو وا انو واخ لاغيا با قبيل ان مش لو كان او هاي سكول ان سو دغينين او دبلومو ان هي دبلوماتيك ان هي واخ ما ان سن لاغيا مش قبيل انو غيا حدا اوغنا سوماليا dad badan waxaan naqaana oo aniga hadda aan garanay oo xilbanaan kamid oo baarlamaanada ku jira waa garanay oo aan isla shaqeyn jirnaa aniga Mareykanka wax badan ku noolahay waa garanay oo xilbanaan ah ma faade ana iidid ana iidid wali soo bandhigay waa inaan jago wax ka naqdo xilbanaan ka naqdo laakiin ma rabo maxayna ma gaarin awoodeeda ma gaarin ma faantaa marka maxaad leedahay maadaama ninkan dagaal ugu u yahay weerarkana uu afkiisa ku cadeeyay intu san dhicin inuu halkaas weerar uu ku qaadi doono maxkamada ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka ee Soomaaliya maxaad ka codsan lahayd ama aad maxkamada dawladda Soomaaliya ayada ayaa shicibkan mas'uul ka ah kulli horta dawlad xumo dawlad aan way dhaantaa leedahay haddana tahay iska xumaato kulli waa ogna musuqmaasuq inuu jiro wax walba ogna dawladda ina musuqmaasuq badan oo ka jira waa la socona haas ka ahaato musuqmaasuqeeda laakiin waxay noo dhaantaa dawlad la'aan baan u dhaantaa ma fahanta marka dawladda waxaan ka codsanayaa oo masuulka uu ka yahay maxamed abdullahi farmaajo ninka kale oo kheyr oo hebel kheyr la yiraahdo asna oo wasaaraha ka yahay kulli adiga xasan cali kheyr marka ayaga ayaa hadda wadanka hoggaamiya ayaga ayaa mas'uul ka ah marka waxaan ka codsanahay al cadaala inay falaan haddii cadaalad umada Soomaaliyeed aad idinka aad ku dhaqin waxa ogaateen adduunka qof kastaba waqti uu leeyahay waqtigiisa haduu ama xumaan kula noolaado umada xumaan kula dhaqmo ama wanaag kula dhaqmo Ilaahay umba la xisaabtamaa misana dib marka waxaan ka codsanahay dawladda nin walba xaq uu leeyahay ki gardaran gardaris la siiyo kaana gardarneena وما بقدرناه لكن أنا وحنا كعصرين عدالة إني أمد أي كل رقمان محكمة دا حد ميكي قل لي قل بلوقت قبل كلا دري عدو قل لي قلت كيس إلا صار وح ومدنيا إلا صيو وحنا مدنيا نما ومدنا مثلا وراك وح كلام أجر أدب وما سنت أسيد قروع البدن أدب رأي مش كوقع بقاعدتي أدب وما سن يهاي داودا هسي وحقها ذي حقيقة هي نبتة يصيد أي وحوجران داوديا البدن أي سوى أي أي جنوا وعدنا إن شاء الله qof walba waan wici doonaa oo rabo inuu barnaamijka ka qayb qaato Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad hadii aan cadaalad la helinna waxaan filayaa in aanan nabad la heli doonin furaha nabad waa cadaalad hadii Soomaaliya ay cadaalad ay hesho assalaamu alaykum assalaamu alaykum digistaas ma maqlayno السلام عليكم. هلو. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته مستر ما هي. سدو مركرة ولا مركح حتنا برامج كهراء وقال. ما شاء الله هبدي رأسنا من هذي يا الله اللي شيء وأنا غلقي كي كهربين وأنا غلقي كلي با. qof maaraysay raadinta ay raageed ka dhahankiisu dhina waxaanay lagu soo koriyay maaraysay sababna u dirayayna maaraysay sidii ku difaaci lahaa misana sidii wixii awoogisi ka soo gaaray oo kala ku yahay waxa uu muujiyay 900 ma jirat aniga iyo qofka iyo hoggaanka iyo maaraysay tahsil aan ka dhahayso tan fudulay kuna qabsaday kuna raacay jaamacad dowladda ka soo baxay kala darada tahsil iyo adeega garba anta u dhahayso jiro fulow leeqa iyo barweyn nadaafad iyo maaragtay garoonka iyo liiraad maaragtay isha garoonka dowladda wermahan anta asan jeedaa sidoo jaamacadiisa
ayahay sidii dadkii loo dilay misna loo baarto misna loo qabsado gaamada shaqo soo baxay nafta iyo ninka Soomaaliga ka heshay ciyaarayaan maanta waad garanaysaa waa xisbigii sii ahaa kullaydu hadii hadeer kullay waa sidii adiga hore sheegay weeyaan dowlad la'aan dowladdu ma aragtay hadda aad hoomaatay dowladda la'aan dowlad ma aragtay aragta buu yiri waa sax hadii ay dowladdi ay ma aragtay ay leedahay waxaan soo raayaa waxaan kala hagaajinay leedahay wa alxamdulillaah ninka tuuga ah oo TC aad ku soo adeecinaysay oo lahaa sheegada hoose ana wax ka ah waana goynayaa lahaa oo markii dambe ka joog magaalada Rigba kula deegan aduu kooytay ka tahay misana gobol kale aad mas'uul ka tahay meeshan mas'uul ka tahay baa dadkeeda dayacan oo dagaal ku jira daashal ay helka lagu dhiibay dal iyo dad aad maarta helka u dhiibay dalkaana muusan ahayn dalka lagu ahaa dalkii isaga ahaa dadkiisii iyo helkii lagu dhiibay hagaad kaga taagtay ma halka haddii aad wax qabanaysa dalka iyo dadka dagaalka ku jira aad ku badbaadisid goortii la yiri walahaa waynu isku ognahay buu yiri ninka hadal muusan dhaafin hadalka sidii ku soo baxay kuna socday sida jeedda iyo qolofadiisii aynu ku soo direen buu warka ku jeediyey ba soomaalida ma aragtay misna garaan raaweynta waxay tirada ninkii ay tiri laf lagay waxay tiri ludda ugu falaysay ninka wuxuu ahaa jaamacaddaas jeedo kuule abaga qardho yaagbin iyo leega dhexdooda jaamacad kaga soo baxay jaamacad iyada hadahan dhacdaysiga heedba halkaabaa la yiri orod oo qaba isbarada noociji inay meesha isbaaro dhigato salbalaar labo ayaa la sameeyey kadibna asigaa mas-uul looga dhigay marka waxaad leedahay kuma suurtagelaysa taasi taasi ma suuragalaysa inaysana suuragalin isigana daaraki buu ula kulmay hadan rag bay ka go-on tahay rabbi baa maaragtay amoorta gacanta ku haya laakiinse hadii ilaahay raalla ka dhiga dadkii iyo maaragtay dalkiisii wayna isku tashadeen wayna isku tashan doonaan rag iyo maaragtay xubna waa loo hayaa wayna ka qayb qaadanayaan maata dhamaan lahayd ninkaaba hadii ba lahayd aad baad u mahadsantahay daawde daawde kale ayaan soo qaadanayaa insha allah inka waxaan leenahay maxkamada hadii ay cadaalad ay horkeen weydo isigii oo khulafadiisii meeshay degan yihiin waa la ogyahay hodhowdii warkan damaad ma aragtay hodhow warkaagii hore waxa la yiri derbigaagii waa doogaagii hore derbigaagii waa hadii ninka ay cadaalad ay wax ka keen weydo hadii ninka cadaalad ay wax ka keen weydo nimanka waxay leeyihiin laba gool baynu kala nahay maatada aynu isku guda jirna antaysan dhamman ka digtoonaada isagiyo khulfadiisiiyo jeesow lahaa halkaasan ma hanban ma usday ku arurinayaa iyo wixii lahaa waynu maqlaynay biidi ilaahi way go-on tahay raggii lahaa way ku tashteen gobolkii geelii shalaydo ay lahaayeen hageed degantin geela dhakadiisii geelii daagiisii iyo dhakadiisii iyo dhulkiisiiba ku celiya hadii aysan taa dhicin geelii nin waa noo halaal gabadhiinin waa noo halaal gurigiinin waa noo halaal taasaan leeyahay aad baad u mahadsantahay dhiigooda badan far bay la mid yihiin belada aad baad u mahadsantahay aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi fikirkiisa uu barnaamijka ka dhibtay waxaan soo qaban doonaa daawado kale oo dhowr jeer isoo wacay hadduu ku faa'iidaysto waa sidii la rabay daawadahan dhowr jeer hadii mataqaanaa xildhibaan kala daran ninka laleeyahay nin gaal jaalo waay haye degaana kuma laha shabeellada hooso mataqaanaa inuu hadda inta yimaado duulaan iyo mataqaanaa barakicin dad ku sameeyo wax laga qurux badan yaha waay maxkamadda soomaaliyana waxaa codsanayaa inay mataqaanaa ninkaas maxkamad lasoo saajiyo oo si cadaalada ninkaas mataqaanaa xukunkuu leeyaha loo marsiiyo aad baad u mahadsantahay marka waxaan dhihi lahaa dadka shabeellada hoose degan oo guryooda lagu yimid waxaan dhihi lahaa dadkaasoo kacaan waxaana iska celiyaan mataqaanaa dadka soo duulay arrintaana mataqaanaa way ka baxad weyn tahay xildhibaan kala dire halo
Somalia plus 25261. Hello. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmah. Ah, wala al-bramishka. Alhamdulillah. Hello. Mashad, waxa ka dhageysanay iska dami inta gala soo. Waa iska dami walaal waxaan dhilay waxa ku qabil lahay dadka maana qoralaha oo la isku horinaya waxaan dhilay dad qoralaha horto qofka qoralka ah hadii aad la dagaashaa ama hadii si qof bilaadna qabrigaada ku waasanayo ma jiraa ma garan ma waxa diidantahay in qofkii dambi galo dambigiisa lagu qaado ma kaas oo ongolay kaas lagu qaado oo hal dambigiisa lagu qaado laakiin waxa jira dad qoralaha oo meesha isku dagaalinaysa macaan inay laba nin oo macnaha mid walba mid kale jagada u raadsanayo inay dad walaale oo macnaha ku jir waa ku qayb qaadan doontaa haye wad marka aad ilaahay dadka walaalaha hartaasu socod iyo daadana ninka walaalkaana diikiisa waa ka xaraan walaalay u kaadi haye taas hal ogaa midaas waa mid ka ogaa dadka kalena dadka ayagana madaxda sheeganaya dadka sii horinaya arrina ay dowladda federaalka soo qabato sharcigana ha loo rgido in xasaaniyad laga qaado idanmada awoodada qofkaas qof xasaaniyad qaadi kara ma baahanta sababto ah nin waa qof aan mas-uuliyad qaadi karin mas-uuliyad qaadi karin waa ninkii dagaal isku dhigay oo dad rayada dadka isku shisheeday aad baad u mahadsan tahay marka arrina dowladdana si fiican u qarab qaadato dadka ciidanka meesha la geynayana ha ahaadaan ciidan wadaniyad ay ka muuqato oo dad isla ilaalin karo aad aad baad u mahadsan tahay walaalkalaam daawadaasi aad buu mahadsan yahay daawadaha xiga halo asalaamu calaykum haye sii wad marka arrintu marka arrintan waxaa ka dambeeyay ninka xasilii qabla yiraa markuu madaxweynaha ahay gobolka shabeelada hoose waxaa rabay inuu kusoo daro gobolka banaadir marka arrintan xildhibaan ka la daro way ka weyn tahay xasan sheekh waxaan leeyahay weliba aniga nin oday oo madaxweyne soo maraa tahay waxaaska waantow looma baahna qabiil iyo mataqaana inaad dabada kasoo huriso lacagta ugu badan oo hadda shabeellada hoose la geliy oo dagaalha ahaato amba mataqaana ciidamada u koodi ama raashinkooda lagu gadayo hoos xildhibaanada kala dira iyo waxaa bixinayo amiin jesow iyo ninka xasan sheekh la yiraa maxaa ku cadaynaysaa inay ayaga bixinayaan waxaan ku cadaynayaa macnaha xasan sheekh waa ognahay wax qarsoon ma lahan meel walbay ku jirtaa shabeellada hoose inuu ku diri rabay mataqaanaa gobolka banaadir haye oo mataqaanaa waagaa sheekh mataqaanaa ninka la jiray sharif sakiin lacag la siiyey weli aan toos loogu diri laakiin cabsi jirtay hadda wuxuu rabaa hadoo soo laabto inuu gobolka shabeellada hoose ku daro macnaha gobolka banaadir maxay tahay sababtay ugu darayaan marka maxay tahay sababta loogu daray soo weerareysal ballaarto maxay tahay sababta loogu daray ilaan gobolka gobol uu ku tirsan yahay dadkiisa waxay degaan koonfur galbeed ee soomaaliya maxay tahay sababta loogu daray waa dhulka mailand waxaa loogu daraya haddaan kuu sheegayaa dadka mataqaana kasoo jeedo shabeellada hoose waa jiifaan niman tuuga ah oo mataqaana aana u doodayn oo xaqooda soo dhacayna ilaaha qoorta u geliyay waxaa fiican marka nimanka hadda qoorta ugu jiro inay mataqaana banaanka iska mariyaan ninka hadda guddoomiyaha shabeellada hoose ninka la yiraa oo najax la yiraa ninkaas inay horta iska bedelaan koodi oo lagu bedelo guddoomiyii horo ee daafeed ninka guddoomiyaha daafeedka ahaa magaciisii iga lumay haye muxuu ahaa magaciis ninkaas in lagu bedelo waayo guddoomiyii degmada daafeed soo in lagu bedelo oo mataqaanaa ninkaasa yaqaan dadkaan si loola xisaabtamo amba nin ka fiican la keeno oo mataqaanaa dadkan iska celi karo dadkan waxay rabaan qof la xisaabtanto aad baad u mahadsan mataqaanaa lama baryo kafuurkaa lagu dhufta adoo mataqaanaa gacan ku qaado marka dadka in layska celisho si adag laysaga qabto waayo aad baad u mahadsan dadka marka mail dadka waa inay kacaan mataqaana hub ka qaataan ay halberi iska kiciyaan waayo anigu waxaa aaminsanaa weliba dadka mailan hadday kacaan ilaa magaalada muqdisho inay qabsan karaanba aad baad u mahadsan tahay ayo walaal adiamada aad baa u mahadsan yahay daawadahaasi daawadaha xiga ayaan ka qaban doonaa asalaamu calaykum
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولال برامج كهر أقل إن واتك ووارقفتا إن وانا داوان أي شيء. صح وينيو نهرت أرنتا دافيد إن أرنتي أي صانق نقطتي واي دورجر صانق نقطتي. أرنتا لو حي أوبا أنت هاي إن دور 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 قي بدين لوك على قارة مجرد. هاي. إن نهرت مجرد دافيد إن وحها بون مالهد دات حليبانا إنا يلاذ هاي. حليبانو ويلاذ هاي وان أجن هاي لكن حليبانو وحقوض وقصوا دعش مجال ذاسي هير فضل هالنقطو أما هير ناكل هالنقطو ورد إلا هلي تعنا لهيد هاي ما هاتو حان أرقنا مجال ذي دافيد هاي إن أقع عنك الشي أما مسير كذا إيو مستقبل كذا كهاللايان داد آن قدران ديغانك وكنسو دولي ديغانا ده هير شبين marka inta arintaas ay jirtana wax oo hadda oo reer daafeed guud ahaan iyo gaar ahaan biska bedeli karo ma jiraan magaalada daafeed dadkii deganaa oo lahaa oo lagu yaqaanay anagana waan ognahay Soomaali maxamedna way ogtahay ya iskale bal aan adeyna Soomaali waxa laga yaa qaar kale inaysan ogeyn een magaalada daafeed een wixii huwanta ahaa iyo maamuladii wadanka soo maray marka laga soo tago qof walba iyo deegaankeeda ay noqotay magaalada walaween dad baa ula baxay ee walaween lama yiraahdo magaalada daafeed daafeed baa la yiraahdo waa magaalada degmo ah oo 70-aadkii laga dhigay waxaan iska le beesha la yiraahdo beesha shanta caleemood say u kala lahaa shanta caleemood baa iska le ayagaan iska le ayagaan lahaa وأنا لوج يهاي هاد هدي أو أي نقطة محلها إيش دد أن وحبا قانون أما تاريخ هدي قانون السخال دلوف هنسيء أي ماشي جيران وحرب أنا أشياء وأنا غير دافين ما هي دافين ومضلاً لكن عدة دقن دافين يصير لو دقيها وأنا قانون وأنا مقانا كل جن وادقنا هي مجرد مركا وحدي الله مجرد دافين دد كاسا إسكاله صدح الليبان ايا فدرالك اسو غشو نيمانكي waxay noqdeen niman caad qaadata ah niman deegaankooda shaqo aan ku laheen oo ka baqay hadii idaacada ay soo hor istaagaan in guryahooda loogu galaayo iyo mid labaad oo ah in macnaheen aysan soo noqonayn marka qofka hadduu fiirinaayo maslaxadiisa priority ga maslaxadiisa uu ka dhiganaayo oo his people is priority uu dib u dhiganaayo qofkaasi wax horumar uu gaaray ma laha ma garan sida gudoomiyaha gobolka oo kale een sida gudoomiyaha gobolka keeskiisa waa kees gale ee wariye een gudoomiyaha gobolka een beesha asagu ka dhashay fikir ahaan lama taageersana laakiin beesha uu ka dhashay markaan xiriir la sameeyney oo si gooni ah ula hadalay waxaan ogaaray inuu sa beesha u dhalan ma garad haye waa nin beesha aan u dhalan oo qaraan ku ahaa oo dadkii ahaa 1976 laga keenay dhankaas Ethiopia oo Soomaali abuu la dhigi jiray waaye asalkiisu waa Oromo waa qof meesha yimid een kadibna la qarameeyay waxaan lagu qarameeyay beesha een la yiraahdo Habargidir beesha suu qaraan la dhiibtaa wali bana ceer buu een la qaraan yahay laakiin garre oo beesha garre oo qayb ka ah oo qayb ka degan oo degmo ka degan Shabeelle hoose ee kama mid ah ma garad waa gartay bal ugu dambeyntii ninkan maanta saxaafadda la hadlay codkiisa hore ee saxaafadda soo gaareen oo inkiray maxaa leedahay maxkamada ciidamada qalabka sida iyo dawladda federaalka ee Soomaaliba maxaad ka codsanaysaa in cadaalada la keena mise in la sii daayo oo alaabta hore u sii horiyo maxay horta dawladda Soomaaliya marka leedahay dawladda Soomaaliya maanta Soomaaliya dowlad caalam aqoonsiga waa jirta laakiin dowlad shacabka Soomaaliyeed ay aqoonsiga wadanka ma jirto Soomaalida dadka la yiraahdo waxba isku darsadeen dagaal dheer kadib dad wax isku darsaday waaye waa 4.5 ayaga ku heshiiyey qof inda la qabtay malaha qof la qasbay aniga adiga markaan 4.5 ka meel aan doonaa kaga jirnay markaan soo galeen cidna qasabtay malaheen 4.5 kii qofkii lagu soo doortay xildhibaanadii anaga meesha noo matalayeen qofkii soo doortay oo madaxweynaha qaranka ahaa oo la rabi umada inuu u dhaxeeyo la cidiisa ma soo doorane la rabay sharcigii iyo nidaamkii loo doortay uu dhinac kale uu ka raacay wuxuu noqday nin qabiilista ah iyo nin qofka asaga markaasi la joogo wixii ay u sheegaan qaadanayo
marka aniga waxaan ku baaqi lahaa in maanta reer daafeed waxay u baahan yihiin oo maanta anaga aan joogno maadaama qori caaridiisa wadankii uu ka soo tagay maanta qori caaridiisa la isku ma heesto waxa la isku garaacayaa wax la yiraahdo system systemkaasi haddaadan qayb ka ahaynna waa wax meesha lagu gumaadayo marka systemka keliya oo available u yahay reer daafeed reer walloween ama reer daafeed waa maamulka koonfur galbeedna waxa ugu baaqaynaa the whole koonfur galbeed liidaradooda iyo waxgaradkoodii siyaasiyiintooda inay u soo jeestaan arrinta daafeed dad baa jiro oo dhulboobsi iyo dhul ballaarin iyo waxyaabo aan loo joogin oo caqliga bani aadamkan ogolaanin meesha ka wada arrintan waxaan ugu baaqaynaa maamulka koonfur galbeed inuu soo faragashto direct iyo indirect buu u soo faragashto ma rabno wax indirect la yiraahdo direct wax loo jeedaa la yiraahda direct iyo indirect inuu u soo faragashto uu arrimahan uu ka dhigo si toosan iyo si dadbanba inuu u soo farageliyo si fiican si fiican wariye si fiican marka maamulkaasi waa systemka ayaga ku jiro waa in systemka soo galo oo systemkaasi lagu base gareeyo haddii loo baahdana UN monitoring aan wadanka jooga maanta nasiib wanaag UN monitoring loo geeyo dadkii deegaanka joogay iyo say u kala degan yihiin iyo waxay yihiin waa la wada yaqaanaa oo waa la wada ogyahay tuulo ayaa loogu tegi karaa oo yaatihiin baa la dhihi karaa ma garab maanta wax qarsoon ma jiro cid dembi gashay oo dhuuman kartana ma jirto waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka ku daawanayo qof walba oo soomaaliya dembi ka galay waxaan la shaqeeyaa hay-adda dembi baarista caalamkan la shaqeeyaa qof walba soomaaliya dembi ka galay ama ha weynaado ama ha yaraado ama sanad ha ku jiro ama xildhibaan ha noqdo hadduu u malaynaayo ama 7 sano ha jiro ama 4 sano ha jiro hadduu u malaynaayo inaan la ogeen qof walba magaciisa meel buu ku qoran yahay kii 1991 dad dhacay oo dilay iyo kii hadda 2020 lagu jiro dhibaato geystay maalin maalmaha ka mid a ayaa lala xisaabtami doona taana ha ogaado qofkii u malaynaa inaan waxba la ogeen oo wixii tegay way tageen let bygones be bygones aaminsan waxaas ma jiraan ma garab wixii waa laga wada tegay adeer ma jiraan ilmaha yaryarka ahoo mas-uuliyadda xildhibaannimada aan aqoonin oo reer hirshabeelle sheeganayo ama beesha gaaljeco sheeganaya cunugan kala dira iyo kala erye iyo waxa ugu wacdaanba naga ma naqaano ilmaha yaryarka oo taariikhda iyo waxba aan ka aqoonin ayagana waxaa ugu baaqaynaa horta waxaan rabnaa inay bartaan xildhibaannimada micnaheed inay soo bartaan ma garan xildhibaannimada micnaheed inay soo bartaan intaysan umad hor imaanin waxyaabahan ayaga ay sameeyeen dad badan ayaa soo wacayo barnaamijka raba inay ka qayb qaataan si aan jaanus usiino ayagana waxaan kusoo koobayaa wariye waxaan kusoo koobayaa waxaan leeyahay dadka u dhaqdhaqaaqa bulshooyinka dulman meel walba adduunka ay ka joogaan gaar ahaan soomaaliya oo adiga hormuud aa u tahay oo hormuud u yahay ninka oo aniga haddaan arkay la yidhaahdo macalinka lugeeye oo hormuud u yahay ninka guddoomiyaha guud ee daafeedow ninka la yidhaahdo cabdiraxiin maaxiye halganka meeshiina ka wada caalamka waa idinka warhaynaa waan la soconaa dhaqdhaqaaqiina iyo tallaabooyinka aan wadaan maalinba maalinta ka dambaysa riboot baan ka qoraynaa annaga marka waxaa idinkaga baahannahay sources oo run ah oo la rumaysan karo inaad noo soo gudbisaan ma garab annaga inta badan waxyaabaha soo gudbina waa wax ku salaysan xaqiiqda iyo weliba runta waxaan ugu talagalnay dadka deegaanka inaanan la dulminin iyo guud ahaan soomaaliya dhan in aanan la dulminin ayaan ugu talagalnay good job wariya good job you guys are doing great job marka waa idin salaamaya meel walba aad baad umahadsantahay asalaamu calaykum aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi oo fikirka wanaagsan iyo weliba talooyinka uu soo jeediyey aad buu ugu mahadsan yahay daawadayaal fara badan ayaa isoo wacayay laakiin waan wici doonaa insha allah si ay barnaamijka ugu qayb qaataan daawadaha xiga aan wici doono nasiibkiisa waxaan sugaynaa daawadaha aan wacay wuu ka faa'idaysan waayey daawadahani daawado kale ayaan soo qaban doonaa insha allah asagana dhowr jeer isoo wacay aan soo qaban doonaa insha allah daawadahaasi ayaan sugaynaa daawadahaasina waa ka gudbaynaa wuu ka faa'idaysan waayey daawadaha xiga halow asalaamu calaykum
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما هي إن إيدي لك السلام همين فيلم لما أصحابتي يوم نقطة كجرا ساسوك اليوم ديدا السلام ساسوك اليوم أولول نوكيل كا نذرلان جيكتولوس هذا هو مرلمة مرشد هذا إن إيد إلى ما حصلت إن مدن ما هي إن أرنتي ول وين يولي يا يتع يميل تيجن تيا دريمة أرنتي ولا وين يميل تيجن تيس لبرهان تشن لان كل إراي كلا درج جيك إذا عضو يا ورئيسي سي ولي نس الشجع هي نس الشجع بن هاي نكريد مدي محكمة إذا ماذا خلاف كسيد يو إرن إن والخبرة ما شاء الله إن ما هي نكن كلا درة يعني خورتا محكمة سارة إن دولة فدرالك الصومالية لبكي كتا عاي واللوين أما دافيب من كان أيام سوكا هل قف أو أود بشي أو مايلاند أو أود بشي أو دنبي أوليه مجرطون من كان إنو يهي قف إن أضيعة إن قف عن دقال كاقيا قادنين قف دقال كاسي أطغي إنو ضدك نحن حاديو أيو شاكتاي sida hadalku u dhigay warkii ugu dambeeyay oo maanta idaacadaha uu siiyay in adeemihi ayaa meeshan yaala ninkani wareysi ayuu bixiyay asagoo leh anigoo ah xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle waxaan wataa 700 ciidan ayaan wataa waxaan weerar ku ahay walanweyn asaga afkiisa ayaa laga haya marka lacal meesha waa iska cadahay ninkan ayaa weerarkiina wuu dhacay dil ayaa ka dhacay waxaa la diray 9 wiil ayaa la dilay hubuntooda taranka ayaa afku loo geliyay dibkii meeshaas ka dhacay waxa mas'uuliyadeed iga raal noqo waxa mas'uuliyadeed iska kala dire iyo qiibta todobaad ee fadhigood u yahay baladu baladowle ninkii soo dhaweeyay yaani qiibta ciidanka militaryga ee fadhigiisu yahay baladowle ninkii soo dhaweeyay oo xirada ciidanka ku soo xareeyay qubka u diiday ee dalinti meesha ay ku qayliisay rasaasta siyaasada sanadiiqda ah ninkaas iyo waxa ka masuula ninka ka soo duulantay Hirshabeelle uuna ku faanay inuu wato 700 ciidan uu wato uuna qabsan doono walaweyn ninkaas ayaa masuul ka ah dhibkii ka dhacay meeshaas wala siido iyo qof deegaanka u dhashay hal xabay dambi ku leeyin mala waa isdifaaceen yaani noloshooda ay difaaceen deegaankooda ayay difaaceen ninkan waa niman oo horor ah ayaa ku soo duulay deegaankooda marka way iska difaacayeen marka taas diinta islaamka ay qabtaa sharciga in aadamka ay dhigteen ayay qabtaa inaad isdifaacdo ninkii qofkii guriga kugu soo weeraro in aad iska celiso xaqayaad u leedahay dadkan reer walaway reer dafeed reer shabeelaha hoose way isdifaacayaan dhib walba meeshaas ka dhaco wax ay lug ay ku leeyihin malaha wax ay dambi ay ku leeyihin malaha gurigooda joogaan dhibka meesha ka dhacayna waa gurigooda ninka oo soo duulan tagay waa dawladda ay meel saartaa haddii ay tahay dawlad oo federaal ay Soomaaliya ay wada leedahay ay dawladnimo ay meesha u taagan tahay haddii run ka tahay way u jeedaane hindaha ayaysan arin la sagashubine ninka dibka meesha ka geystay waa inay soo qabtaan asaga waxaana gadaal ka soo riixayay ninka jeeso way dhahayaan labadan xildhibaan nin Hirshabeelle nin Hirshabeelle ka tirsan iyo waa nin federaal u fadhi weyn xildhibaan federaal weyn aamin jeeso labadan xildhibaan ayaa ka dambeeyso marka labadan xildhibaan waa in sharciga la geeyaa dadkan kale ayaga ay ku soo dadarsadeen wax ay xaquleeyeen malaha had waxaan leeyahay dadka meel ay u dhashay maxkamadda ma tagi kartaan yaani warqadan ay soo baxday waad inaad jajaxdaan aad ka socotaan waxaad tiin dad isdifaacayay deegaankooda difaacayay xaq ayaad u leedihiin adduunyadu waa u jeedaa adduunyadu way u jeedaa soomaalida meel walba ay joogaanna way u jeedaan walaweynna waa la wada yaqaanaa ninkan dhahay 700 ciidan wataa ku faanay soomaaliya oo dhan ayaa u jeedaa marka waxaan leeyahay maxkamadan idinma qabato indhaha arin dad uguma shibi kartid maxkamadana waqtiga ha ka lumin maxkamada waxaan ugu baaqaysaa in ninka dembiilaha ah way haysaa ay xukunto dembigiisa ay ku qaado dadka sagaalkii wiil meesha lagu dilay ninkii dilay waa ninka xildhibaanka ciidankii asiga meesha la yimid ayay dileen marka maxkamadda waxba ayaysan la leexanin ninka waa inay abaartaa ayna hadalka ay run ay u aadaaday yacni ay jirto dowladnimo haddii kale moo hayacdo baraada qofkaad waxa ka qaadaysaan arkayna insha allah waad maasanta aad baad maasanta axmed sidoo kale adigana adi axmed olol buu ahaa kaasi wakiilka jigtoolus ee dalka Netherlands assalaamu calaykum waalaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh hadhawaaw barnaamijkana hore u gal
ما شاء الله برنامج كبير دور انا ما هي علي وما انك لغيه دمار انت دكتور سورياش يعني غالي جاي كما انت ايه سين سلام سلام قال يا كل الله يا سين سلام مركو هور ان شاء الله ارنتان لي وبارا وارن ترى نكون كل درا لرا معنا وير اب او ان جيسانك جبنه هني قال والله معنا كسي والأول اللي لقديه ندي معارضنا يعني مبدا دش كل شيء تام أنا من كل عراو يعني أو هستو اللي بان شيء كلا دري من كل عراو والوين ترى صار أرجعت الدزا وأنا قدرن يمكتلي كانقات كوري يلا هاي مهنا معارضنا هتنا يعني ها نيو marka walmaan ma balanana ayna maaregna reer walween ma ayna gobnimi samayn dadnimi samayn guri gobnimo leena maana ayuuna garab shay gaashan shaana nafal wal al wal yufalan garab surumna adoo u beegine may balaan ma ayna maaregna may buu hays garab suway hays garab suway insha Allah dadal ka tayri singudan may basena insha Allah kulli bay buu أنا أعرف أن هالجين كما أنا لم بديني يقول كورنان كي كان عندنا كي غرينا ما عندنا كي أغالة لا لأن كي أسكرين أغلاه ما أنا هالجين كبرني ولا ما أنكسر. مارك إن شاء الله كل يبي بوا ما أنا ما يبلغ كتر مقولة سلاو إن شاء الله جيك مقولة سني إن شاء الله ما أعرف أن بقول مقاطع ما أنا هي شو اللي مجيء كوركسر. إني جبر هل جور أن أنتي ما الله معنا عمل كيار ما هنا معارضنا إني ركان لقاعد إني ركان لقاعد مركا غير ما يلام أي بلاه ما هنا غولي غوني مو غولي غوني مو إن شاء الله ما يبان إن شاء الله ما يبان كات كي ما هنا معارضنا جيك يعني معارضنا ركان يد ركان يد ركان إني دفاع أنا يوم أنا كات كي dalinyarada ya eed siiba dadka dalinyarada ee naxiyad ka insha Allah Soomaali maana gunti gib gibid insha Allah noon dambe insha Allah haddu qaaday eedama san insha Allah salaam alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh aad boodo mahsan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارا واتساب كا واحد أكادي. وعليكم السلام. برامج كنت توسع وجرتا فكر كي أقدر يبو. عدم وجرة مسؤولي. كنت توسع وجرتا. دولا واتساب واحد ذو قادة. een waa ku jirta ninka imaa iga soo wacay si toos ah ugu jirta hadal salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh salaam aleekum dawadaha whatsappka wa aleekum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh ummada islaam qodan oo qadro ku jirto oo salaamaya waxaan ku salaamay salaanta muslimka assalaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh horaw galdaran na marku u horeeyso umada dibka allah ka qaado dibadan waa jira dadkan horta walaal allah ka dhigo taasina hadaan kasoo gudbo een barnaamijka waan la socday aad ka hadlaysay ee fidmo waxa la yiri ninki amuuro horta ma harsado si loo walaal la helayo ninki ka hadlaysay asiga ayaa fidnada abuuray uu ka hadlay inuu isku kusoo duuli doono oo 700 oo ciidan heesto oo hirshada la kasoo jeedo oo sheegay saxaafadda hor dhigay social media soo galay waan la arkay hadda dawladda markaa waxa laga rabaa in ay cadaalad way u sameeyso ee dadkan state kana ku nool ee hadda ninka la yiraahdo Habil Sido uu is difaacay nin guriis lagu doon Maxamed Sido nin guriis lagu soo duuro ilaa laga dilo ma joogi kar diis waa nin guriis difaaca waa waa diis marka dawladda Soomaaliyeedna waxa ka codsanayna ninkaas waa laga gardarnaayay gardaro yaa lagu xirin in la soo deeyo xaqiisa ayuu difaacsanaya haddii dowladki dadkiisa dadka iska celiina xaqo u leeyahay inuu iska celiyo marka waxaan kula talinayaa ninkii gardaran inay gardarada dowladda ee cadaalada mariso ninkaasna uu gardarnay
si qaldana u sameey umadan asaas ku laayay umadan asaas ku baabiyay umadan colaad inta sano sadanka sano Soomaalidan oo meesha ku wada nool oo hadda maanta is dagaashay oo ku wada noolaayeen way ku qanaacsanaayeen waxay ahaato dad walaal is jecel ahaayeen dadkan sharcaleemoodka ee gal jecelku waa dad wax iska dhalay oo isku dadarsan oo iska dhaleen ganacsina uu ku yeesay nabad ma ku noolaayeen maanta nin oo Hirshabeel meelahaas ka yimaaday inuu ummada isku diro maanta dadibaad dadkii walaalaha ahaayeen oo wax iska dhalay wuxuu ku awuray colaad aan weligood ku awurmin ayuu ku awuray asigaan u soo baxay horta nin fidna awure ilaahay xaqiisa macalada uu dhacayso ummadana ummada islaamkana ku nool markastana way habaarayaan inta saabu ku filanbo wax kale soo raadin basma marka waxaan dawladda ka codsanayaa ninka oo kala dare la yiraado fidnada asiga ayaa awuray waa in ay gacanta dawladda ku soo dhigto xaqiisa ee marisa maxamed siidoona waa nin aan gardaro lahayn oo qalad la lahayn dawladda oo isdifaacayay waa haddii la dhahona maxaa isku difaacay ilaa lagaa dilo ma shaqaynayso ninkii guriga kusoo durana waa inaa iska celisaa dawladdu waxa ku xidhan ninkaa inay soo doosa ninkaana jidka u leeyna marayso warka badan waa laga fiican adaa mudan intaasaa warka soo gabay aad buu umaadsan yahay daawadahaasi ee fikirkiisa quruxda badan iyo sida uu usoo koobay inkastoo dad badan ay jiraan inay ka qayb qaataan barnaamijka ayagana waan wici doonaa qof walba kadibna waxaan soo qaban doonaa daawado kale oo telefoonka caadiga iga soo wacay haduu ala idmo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu barnaamij ku jira si toos baad ugu jirtaa ka qayb qaado fikirkaaga horta runtii marka hore waa ku salaamay adiga iyo asxaabta marka xigto dadka reer baa inoo salaamaya salaanta markaa kasoo gudbo ani waxay la tahay runtii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya cadaalad ma sameynayo sababto taha ninka hore wuxuu dhahay xasan sheekh aa kardaran laakiin ani waxay la tahay khayr aa kardaran khayr waxaa la rabay in adeerkiisuna ka bilaabo sababto taha inuu soo xiraa la rabay ninka dadka dhiiggooda samaystay ninka dadka dhiiggooda ku qubaystay macquulna ma noqon karto ama masuura magaalada muqdisho ku xiran fa-ad yaasiino nabad sugudi dalku haya wax laiskugu sheekeyn kara maahan cali dheere inuu soo xiray ahayd khayr inuu ka bilaabay hadduu cadaalad sameynaya saddex sano xaafadda daynayle oo nimanka gararka xirnaa joogaan xaafadda gubta inuu ka bilaabay ahayd xaafadaha ay ku badanin inuu ka bilaabay ahayd sababto taha nin aan dadkiisa wax ka qaban karin aan dalkiisa wax ka qaban karin aan nin islaameed u xiran ani marka waxay la tahay uu xiran yahay iyo farmaajo anin waxay la tahay shacabka reer muqdisho khayraa ka mas-uula khayrana waxaa la rabay ninkaa nin walaalkeenna waaye ama mansuur inuu xoriyadiisa usoo celiyo maadaama shacabka baay ee bokol magaalada muqdisho ku nool yihiin haddii uu joogi lahaa xasan sheekh waa soo celin lahaa sababto taa xasan sheekh wuxuu ahaa nin mudiira nin caqli badan nin madaxweyne sharaf leh oo karaamo leh oo soo maray oo dadka baay ee bokol ka imaadan xataa kuma degdego laakiin annaga waxa meesha dhigay markaan arrinta mukhtaar hadda kama hadlayna waxaan ka hadlaynaa arrinta kala dira uu sheegay inuu weerar ku qaadi doono Shabeelaha Hoose isdamar ahaantaasina maanta maxkamadda ciidamada qalabka side markay u wacday waxa uu sheegay in uusan dembi uusan lahayn bal arrintaasi waraysiga uu maanta dhiibay wuxuu sheegay inuu deegaankaasi u tagay keliya inuu reerkiisa soo salaamo barnaamijka kaas ayaa diiradda noo saaran walaa horta ni diiradda way weyn tahay laakiin taas naftigeeda waa kugu tahay ani horta waxaa oran lahaa dadka u dhasha dhulkaas dad mida noqda dad walaala noqda isku xirnaada doorashana way soo dhowda ani waxaa oran lahaa annaga haddaan nahay shacabka reer muqdisho siiba haddaa ku hadlayna beesha magac mudulood waanay taageersannahay garabkiina joognaa doorashadan soo socotana waxaa lagu kala dagaalamaya dadkiina in la laayo hana ka yeelina ninkan farmaaja abu mansuurna insha allahu tacala waxa u leenaha guul iyo gobonimo soo baxna waa leenahay waxaana leenahay khayro adi beri intee geli doontaa waa ceeboobday asalaamu calaykum
لكن قيره يو حسن ان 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 madaxweynihii hore inta uu kala qaadaysa waa dad isku beela isku meel ay u socdaan marka aan dhaho hawi ahaan runtii annaga qayre waxaa isdhahaynay 4.5 lagu soo doortay annaga salax xukunka markaa hayna qayre garabkeena tagnayn shaqo fiicanaa siina dadkiisa laakiin qayre wuxuu jaajuus u noqday farmaajo u noqday beesha waa ceebeeyey sababta tahay nin adag maahan nin mataqaanaa jijilicsan waaye nin mataqaanaa farmaajo warkiisa maqlaaya waaye nin mataqaana gobolka banaadir ku cayaaray waa nin caqli badan oo maskax badana umalaynayn markuu norway imaanayay laakiin maanta haddaa annaga xukunka hayn lahayn saan maana ku samayn lahayn beesha murusade waxaa ka filan lahayn beesha murusade horumar badan dadkiina isku keenaan laakiin tan way dhacday ninaa hadda kahor wuxuu ku mahmaahay mar dagaala istaga mar istagana asagaa istaga annaga uma malaynayo mar dambe insha allahu tacaala murusade inuu soo noqonayo khayro dambe iyo waa tahay waxaad difaacaysaa madaxweynihii hore ee soomaaliya sidoo kale dadka kasoo jeeda koonfur galbeed ama dhulka mailand waxay eedeen u jeediyeen mar walbana ay u jeediyaan madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee soomaaliya adigana waxaad sheegtay dadka reer muqdisho haddii aad tihiin gaar ahaan mundulood haddii aad tihiin inaad dadkan kasoo jeeda mailand aad taageersan tihiin ma isqabataa in xasan sheekh maxamuud uu kala jaro deegaanadii dadkaasi ay lahaayeen waxaa lagu eedeeyaa lixdii gobol ee mailand inuu kala jaray qaybna uu siiyey axmed madowe qaybna shariif xasan uu madaxweyne uga dhigay hortar walaala hortar waa runta ninkii hore mahadma gandi wuxuu oran jiray taariikhda wax miilaw taariikhdana lama ilaaw xasan shiqinta xukunka hayay hadday ninkii ka horrey waa inuu soo eedeena ilaa wuxuu rabaa afgooy inuu kusoo darsado annaga nin hortar dhulaa leenahay deegaanaa leenahay meel naga badanaa leenahay dadka u dhashay dhulkaas waa dad walaalaheena oo raximkeen waxa annaga ay naga tabanayaan madaxday joogtay waqtigaas waxa ay ka tabanayna waxaa ugu jiray ra-iis baarlamaan waxaa ku jiray mataqaana baarlamaan ku-xigeen waxaa ku jiray madax badan waxaa ku jiray mataqaana wasaaradda gaashaandhigga xasan shaqsiga wuxuu ka galay waa inaa ka raali gelin aa ula fariisana diyaara u nahay ma dhaheenno ma garagelin haddiiba jirto oo mataqaana waa la wada nool yahay in lasoo wada fariisto oo dhan xasan oo dembigan maa gasha haa dadkan walaalaha waqtigaa ka gashay waqtigaas waa ogan lah inaan soo wada fariisto laakiin shacab markaa isku soo gudubno aniga adiga waxaanaa laba qof oo shacaba laba qof oo gobolka banaadir u fiirsa xaafadaha ugu badan annaga aad deganna haddaa kasoo baxday hoosh ilaa kor beelihiinana la wada degan sharaf iyo cise iyo karaama ku wada nool lahay ani marka waxaa ahaa dhibka ugu badan inta annaga haynay xukunkan oo wareegtada 8 annaga markaa haynay dhibaataa usoo geysana beelahaas wayarta lakin waxa ugu badan oo ceeb ah inuu mataqana abumasuur maanta magaalada muqdisho manayo maxaa ladhaha xaafadda gubta iyo ku dhuudhuumanayo maxaa ladhaha madiina maxay usoo qaban weysa madaxweynaha xaaskiisa caldheere maxay weli maaragta caldheero laga daba qaylina ama laga soo dabaa caldheero maraykanka ka weeraray marka way slogin waxaan waa group mataqaanaa iska is saaxiiba ee slogin laakiin annaga waxaa oran laheen gobol dhacay hortar waqtigiisa waa dhammaaday ninkan hortar wuu sii baxayaa taariikhdan waxay xusi doontaa dhulkan dadka iska leh gobolka banaadir dadka iskale way xusi doontaa laakiin ninkan lagu shaqaysanayo oo beelo ku shaqaysanayo oo mar sheekh shariif weeraray oo maanta hadduu nin mataqaana hawiye oo karti lo cilmi lo sheekh shariif lama weerari lahayn xasan sheekh guriga lama weerar diyaarad lagama istaajin kareen marka ani waxaa oran laha aniga ninkan waa ku qasaarnay ninkanna wuxuu u xiran yahay khayre iyo mataqaanaa iyo farmaajo sababta ta waxaa kugu cadeyna fa-ad yaasiin wuxuu haystaa nabad sugidi sikiriya caasimada muqdisho habeenkii dadku dilaa qorsheyntan ka socda dhan dilalka annaga waa ku jirnaa dowladda annaga meel oga maqanaa dowladda ma jirto xaafad walba waa joognaa haddana waa ognaha waxa magaalada muqdisho ka socda nin oo annaga naga mida oo habeen walba wax la dilaya waa la soconaa marka waxaan wax dilaya habeenka qorsheysan maalin hore nin daktara waxaa lagu dilay xaafadda madiina lagu dilay waxa dilaya waxay tahay nimankaas waa dharkay soo badashaan habeenkii ninka cilmi laga ninka aqoonta laga dilaan ani marka waxaa oran lahaa kolley annagana ma rabaan faad yaasiinyo sababtod annaga haddayna taabtaan beesha sheekh aldarbiga ka baxaysa way is ognaa kolley muqdisho aas la jooga laakiin waxaa oran lahaa abumasuura lasoo daayo xornimadiisa loo soo celiyo nin walaalkeenna waaye dembi haddii abumasuur lagu qaadayo dembiilayaasha oo fila soomaaliya dhex joogaan ha laga soo baxiya oran lahaa aad baad u mahadsan tahay daawadahaasi aad ba u mahadsan yahay daawadaha xiga halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu barnaamijkii si toosa ugu jirtaa maasha allah waa fahadsanaya qadkiina ku jira
adiga si toosa ugu jirta hadal qol iska dami midka ku shidan waagartay si toosa ugu jirta marka hore wa salaama dadkii barnaamijka xaro kulli wa salaama dadka goboladan goob lixdan gobol degto wa salaama marka salaan kadib salaan kadib aqii yani wax walba oo ta dhaca ama lagu dhaca wax aanaga aas ku dhigna waaye wax ay dad eeno ay nagu sameyn karaan ama ay eeno dhigeen ma aha nisaantay marka dadkan ilmo fircoon dad xishooda ma ahan dadkan hadda nagu soo duulay oo gobolada ku soo duulay oo gobolada kala jijarayo ilmo fircoon waa ilmo fircoonna in layska dhiciyo muy wax ay gartaan ama xishood ama raxim wax ay gartaan horta ma lahan marka hadduu ilaahay ku roon yahay annaga waxaaba la yaabanahayba horta haddii anaga dadkan lixda gobol degaa annagaaba hadda saddex in looga jaray saddexay soo hartay haddana lagu heystaaba haddana ayaga dhexdooda maanta waxaan maqlaa inay leeyihiin annaga gooniya gooni muguse raacayna iyo kala raacayna ay dadka qaarkood leeyihiin dad duun raaca oo guri raacaya marka waxaan kuu sheegay haqii dadkan in layska dhiciyo mudiyiin ninka aa leedahay oo wuxuu u yimid kala dire wuxuu u yimid inaan soo salaam aeladiisi inuu soo salaam uga imaan ninka mudan maanta in la xaraasiga waaye maxamed siidow qalada lagu haystaa haddii cadaalad jirto maxamed siidow weli maxkamad lama soo saarin nidaamka iyo sharciga iyo dowliga horta jira aawa dowliga iyo sharciga jira annaga bisuuma qabtaa dadka lixdaa gobol dega muu qabtaa waa mis horta mise mid soomaalidan qabto waaye annaga dadka nagu matala aawa lixda annaga dowladda federaalka nagu matala aawe ma dad la haystaa waa nala haystaa hana hadhahaano ma hadli karan hadhahaano haddii ay shacab aana anaga aan ka hadalno aayaheeno markaas ama sidii falastiin oo kale aan u dagaalanno ama dadkaas ka dhicino dadkii aawe annaga nagu mitira lixdan gobol oo dowladda federaalka nagu jiro maanta nin annaga nagu mitira oo dowladda federaalka ku jiro oo hadli kara ama goboladan u hadli kara ama nin goboladan ka mid u hadli kara ma jiro taas maxaa sababay anaga miyaan soomaali ahayn aye marka dadkan waxaan kuu sheegaa yacni haddii soomaali ah maqashaba dadkii lixdan gobol degan waaye waddanka soomaaliya layahaabo dadka soomaaliya lagu sheegaya waa dadka lixdan gobol degaan markii caalamka la fiiriyey wax walba caalamka ay fiireen dariskaaga waa ilaalaha lagu dusa caalamka markay fiirisa waxay ogaatay soomaalida la sheegaya dadka lixdaas gobol degaan inay yihiin oo dhulka barwaaqa sooreenka wax walba ku jira inay dadkaas leeyihiin waxaa la dhahay dadkaan siiya dabayaacaya soomaali maba tihiine dadka soomaalida oo dhulkaas lixda gobol degaan ayaa soomaali ah aad baad umaadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay adaan mudan haqii oo salaama kulli dadka uga waa salaama insha allah biidnillaahi kariim dadka guulaysto insha allah annagaa noqon doona biidnillaahi kariim aadbaadaqo wasaaqa albaadil in albaadil kaana saxuuqa insha allah aad baad umaadsan tahay aad ba umaadsan waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal insha allah mobeelka ayaa idinku tusi doonaa muuqaalka waa kana waa idin tusi doonaa insha allah hadduu ala eedmo bal ila dhegeysta ninkii booteynaayo hala ila dhegeysto oo xildhibaan raali ahaada codka idin sixi doonaa waxaan filayaa dhalalkayga waa wici doonaa dadka dad badanaa isoo wacaya marka raali ahaada dadka isoo wacaya muuqaalka intaan ku gudbinayo dulqaata wuxuu joogaa wala weyn sacuudi joogo qofka sacuudi joogo sacuudi inuusan shaqaynaynin waa ogtihiin dulqaata fadlan intaan muuqaalkan kusii gudbinayo imaha soo wici kartaan imaha soo waca waa iga codsi l
Saudi Arabia plus السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوقا كبرى والسيور لا يوجد لكن ليش سمعت وغيرها لها. وهذا عرفتان سيدان في الايو. وانينك وبوتينا يو قدوميه وليه هاي. قدوميه وكان عوين وقصوغانا هاي محاديكا قالي كرتا. iyo waliba codadkii hore aan u soo gudbinay waadna aragteen waxaan soo qabanayaa daawada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu maaye soo dhowow barnaamijka hore u gal dhowo walaalkaygeedan dhowo ka salaami aad iyoonay daawadayaasha asxaabta eediyada siin salaame barnaamijka markii aan mangada gala qortada badana kii hiran maala eedanka mahamada isiyaan walaaliga barnaamijku adhiyayo jugda ula socono waliba garabkiina warda kunar baahinta koonfur galbeedmaan salaame salaam kadib kolley wada ogsanna soomaali walaa ka dhihay wada ogsanna lankasta muru horta shacabaan qaadaday dowlad haaday maamul goboleed haaday dad isbaaradda kagab haaday alaa kulli haal qoto murmay landaaday shacaba landaaday soomaaliya ogsinna deeg lankii oonaytay xamaaladahaya isku xamaaladahaya dadka biriga haysadanna lankii xamaaladahayo aamahayan ama dul masaruufadahayan isbaaradda kaday mis anshuur qaadaday ee kulli lankii shaqeysadahaya eya dul fuula soomaali ma dakhliga cunkuwiin oonaytay ciidan naqday maamul goboleed naqday dowlad sare oo naqatay ma hantada oonaytay la halow amba soomaali ha ka baxaas koonfur galbeeda isku leh shacabka koonfur galbeed meel kasti rooga ka ganacsadahaya dowladna hooba qoyta mise barato maylay dowladda meeta shacabka koonfur galbeed bay dowladda meeta sababtoo ah geega dudlan dowlad ma ka talahay tisadoon ogsamna galmi jogtan laska jijiidahayo jubbulantan oonaytay wiri maqooyo korta dowladda la arriyo marka dowladda horta walaa galanta anka jirayo antalyaas maybowa shacabka maylaano shacabka iyo antalyaas horta dowlad kasta qoytona shacabka oo lantalyahayo oo la xukumahayo hoola gala dhacahi mase la kofsadahaya mase dowladaasi antalyaas mar walba la arraay horta maylaan lay markan inkastoo saasata may aan rafadayni ama baabi hajeeg rifaday sababto oonaytay horta maylaanlay dowlad kasta qoyta maylaanlay anka talyaase maamul goboleedyaalka kale anka talyaba ay timay horta su-aal isweydiin mudano meele su-aala ka jarta hamiin ii maalan maylan mayn owaada dadka owaadayan mis dhibka sheegadayan mis eedi sheegadayan may maylan ilaahay inka weeli mayba maaga jeedi aan siyaasiyiinta koonfur galbeed inti dib imis xisaabiyaan war haddii oonaytay dowlad federaal hasku kutaban hataa maamul galay sanadihi iyo un dhisadan dowladda hawadumanka baahan maamulgi haddii dhisadan hantidii iyonay shacabkii la gumaadahay haddii iyo toosi sidan dowladda hawadumanka baahan iyo dowlad imis markan haddii shacabku la dilay shalayda matal hata mayla rawlan oo kal dara midleeye lanka oonaytay dagaalka daafad mise waaweyn aro dadka ciidamada hadiwaan gitay dagaal qaado ari u sii hay mayla raaha dadka bini-aadamka libeeka koptis aad aragaas saanti bartis aad aragaas may saantis way diiday laare lankii dagaalkan shalay ha abaabuli oonaytay aan koonfur galbeeda ku duulen
مسمايل عرايس ورلوينا كدولة أهل الأرق هاي سببتو مدن قدوميها دافن لغيري إلا حتى نايلين أرقيا دولنا إيوني تمردرو أوني تي شعبك نايلين لك أرق هاي مدن مدن لكين سلا هو لانك على سلا يكين دولين ميلك تو لا عملنا بنايلين ama abuudii misalan ku dib ama hayada la arana ka haysa horta dibshay la tashabka ee maayla maydanka baaleenti horta iska hiir man daraaday tii sheegna anti oonaytay gudoomiyaha dhigiri doona maydanka baaleen shacabka oonaytay daasada reer muswaliyeer anti oo kor jeesidan diidan la oonaytay sababta walwalba bimaala geedley ma dareeyto hata lan oonaytay qoomiyad dundigil murafleha ka jeeda hadii hadalku kelmado cagad la isku deeyo qalaas way ismaato dibadeen ka isku roobay maahin lan oonaytay meelin ku deeyo ma arag fadna iyo dhaxarsan ku yaraf fadna iyo dhaxarsan si gudbi fadna markan bay dalidii dunyada meelin oo meel oonaytay kheyraad oo ka fidiina dad ilaahay tarag iyo bar yaana dad badana ana markuu sidii oonaytay in annani uura miil lahayay masmayl ahaas madaw qoraaniin ka daadan lahayn iyo lan ka tan galmay lan siyaasiyiinta lan kasta lan yee qoraan haye lan kasta may ka hisaabta ma haye haa mushaata aan haye may ba an sheegay siyaasiyiinta koonfur galbeed dowl imir rasle may ba an sheegay lan ki geeg gudoomiyaha walawey hiri bidmakiin daayo aniga ki hiri lanka shalay muqtar rawo hiri lama sunna iyo nay wala jara hiri nge bila sabab hiri nge sinadi wa ha lanka hiri wa geeg dareeto anti ad ki hiri uga han hata jeebka ka jira an fiir wala hata la ka siya in fiir day bir adin ki hiri mayba ko codsan lahayay nimanka oo maytay askari oo may jira hata hay harama at hay oo may ba jira dawladda AXT geeyay raayay galmudug ciidamada aan dhahayay iyo jiraan ila hata hiirin wali hiirin ila hata may galmudug iyo jeesiga dadka oo haayeen hay masuuliyad dawladda ka saarayte lankaas ay hadlayday dadki arayeen hayeen amarren amar weel ki hiri hatan lan doonay maleeyo sandagada lan taliye meel sandagada ki hiri di ila hata silsilada ki hiri ne lan garan go baray male may cadayar warnimo mar ya arantaasay may ka cadayasa walaal sheegay tani arantaasay may ba ka cadeeye dad oo maytay ciidamada ka jirana wacyi taleefan aan diri nimiyow ma eray lankaasay runa lankaasay runa aan yari lanki hiriina lan ciidanka hukuma wal yari lan oo maytay dawladda leey taleefan aan dirtay talinyo ha lankaasay nuhir la arilay lan oo sandagab la ka dhaariyo lan saldig la jeeyne lan dacwad la ku eedi ma lan oo maytay lan shakhsi iski hiriday meel ka hiriday hanguraha talan si ayno markan madii shacabkii koonfur galbeed la dhamaayay umadood ahay haano siyaasiyiin aanin la kaliye shalay lanka oonaytay dawladda federaalka dawladda dhexe ka dambeeytay walawey intii la weeraray sababtu ay mayda cadeenkiin lanka shalay aanu weeraray walawey aanu weeraray ari sababtu ma hiriya ayay lanka aan isdifaa gurigi hoobal iyo kokol isdifaa ari sababtu la kiriyay taasi suudin moonta markan hadii yani tabardaro digil murafle tabardaro ma hayse dadduuni hayaan ma laakin yo dadtiyo isduuni hayaan may baaran lahayn nimanka oo neytay yo isduuni hayaan digil dowladna dadtiyo isduuni hayaan iyo master yo is arabu haysan hadii lanki geeg ama kidile dadaha in jeel inta taas fahan ci taas inta fahan horta fayl markan istaradamook may baaran la istaradamook inta iska dhaaftan nimanka oo maytay asgarta dawladda dhex ka jiraan hata shacabkiin difaaca jinkan la dhigayaan ku dhigay walaahi dhinaca dawladda kala jira dhinaca shacabkiin antura ilintin ay ku qotumnaa arin la insha Allah barakallahu fiik deeda ma santa mudahan barnaamijkay oo usahab bilaawday waqti hore ama uu ku markii saacadaha ay tii 9:00 iyo wala jara intaha ka afmeere balse intii aan afmeerna mayba ha ku gebe gebeyay heestii
حسن هبرو تعال هذا ما يتويه هست Cada vez que ando,
kusoo jiraanji aw qadlan la kusoo la kusoo afku diina taa diina ku Kau awak dunia tu, lampu kotak yang terberas. Aku kerana kusuk, kusuk, aku tidak tak sempat ini. Kesakuan saya tak terkendali, bosan hari ini.